filimkan waxa uu ku bilaabanaya Jack oo injineerka ah ceelasha biyaha oo ka shaqeeya shirkadda Cardiff. Waxay saarnaayeen diyaarad asaga iyo naagtiisii aan iyo gabartiisii Rusi iyo BC, waxayna tagayaan waddan ka tirsan qaaradda Aasiya. Waxayna ahayd in gaari ay u soo diraan shirkaddii uu u shaqeynayay. Jackna sugitaan badan kadib waxa uu soo bandhigayay Himon oo diyaaradda ay isla soo raaceen inuu gaarsiin doono hoteelka ay rabaan. Maadaama asagana uu degan yahay isla hoteelka, waxay la kulmayaan Kenny Roger oo watayna gaari waxa uuna soo gaarsiinayaa oo u soo kaxeynaya hoteelka. Jackna markii uu tagana qaybta soo dhaweynta waxa uu ku arkayaa boor uu ku dhagan yahay sawirkiisa. Markii uu tagana qolkiisa waxa uu arkayaa in internetka uu go'an yahay, TV-gana uusan shaqeynaynin, waddanka dhanna uu sidaas yahay. Jack waxa uu soo kacayaa saqdhaxa ee habeenimo waxa uuna ku arkayaa naagtiisa musqusha keligeeda ayadoo ku ooyneyso. Maxay la waxa ay ka baqaysaa noloshaan ee soo gashay, sababtoo ah ayada diyaar maysan u ahayn inay soo gasho safarkan oo ayna ku noolaato waddan aan waddankeeda ahayn. Subaxdii ayaa la gaarayaa, Jackna waa uu soo degayaa. Waxa uuna weydiinayaa shaqaalaha hoteelka inay soo waceen shirkadda Cardiff, sidoo kalena waxa uu weydiinayaa inay hayaan jeneraalada jaraa'idka si uu u aqarsado mana ka helayo hoteelka. Waxa uu bilaabayaa Jack inuu aado banaanka si uu u raadiyo dukaan hayo, ilaa markii dambe uu kasoo gaaray dukaan iibinaya jaraa'idyada. Markii uu arkana waxa uu ogaanayaa in shacabka ay inqilaabeen dowladda. Shacabkii waddankana waxa ay bilaabeen inay weeraraan askarta. Jackna waxa uu bilaabayaa inuu ka carara dagaalka socdo. Intii uu cararayayna waxa uu waddada ku arkayaa askar la dilay oo gabaaridoodana la gubay. Waxa uu awoodayaa inuu ku laabto hoteelkii uu ka imaaday, bis waxa uu arkayaa shacabka waddanka oo qabsaday nin Ameerikaan ah, waxa ayna ku dilaayeen hoteelka hortiisa. Intaas kadibna waxay arkayaan Jack waxa ayna bilaabayaan inay bursadaan. Asagana waxa uu awoodayaa inuu ka baxsado. Waxa uuna soo fuulayaa jarjarta banaanka, waxa uuna gelayaa hoteelka. Waxa uu arkayaa shaqaalaha hoteelka oo u diidaya shacabka inay soo galaan gudaha, laakiinse nasiib darro waa ay ku guuldareysanayaan midaas. Hoteelka dhanna sidaas ayaa lagula wareegayaa. Jackna waxa uu usoo cararayaa oo galayaa qolkiisa. Waxa uuna u sheegayaa xaaskiisii wixii dhacay, bis hal mar waxaa ku soo dhacaysa inaysan joogin gabartiisa Rusi, ayna ku dabaalanaysa baraakada dabaasha. Jack asaga oo cararaya ayuu kasoo baxayaa qolkiisa. Waxa uuna kasoo deganayaa jarjarta gadaale. Waxa uuna isku dayayaa inuu ka fogaado shacabka xanaaqsan. Intii xaaskiisa Annie ay isdiyaarinaysay ayna sugaysay ninkeeda Jack inuu usoo laabto, waxa ay cod ka maqlaysaa dariskeeda, weliban ayadu albaabkooda la jabinayo. Gabarteeda Bisa ay waxay ka codsanaysaa inay ku dhuumato musqusha. Ayadana waxa ay bilaabaysaa inay fiiriso dulalka albaabka, waxa ayna arkaysaa shacabka oo u galay dariskeeda. Annina waa ay naxaysaa, waxa ayna isku dayaysaa inay albaabka lugta saarto. Waxa ayna u raxaysaa intii awooday. Isla markaasna Jack waxa uu u tagay gabartiisii yareed. Waxa uuna kasoo kaxeynayaa baraakada dabaasha, waxa uuna soo fuulayaa jaranjarta gadaale. Shacabkana waxa ay ahaayeen kuwa bursanaya asaga, ayagoo dil rabaana. Himondi ayaa badbaadinaya intuusan Jack iyo gabartiisii ay waxba gaarsiinin. Waxa uuna ku dhahayaa, waxaad u carartaan hoteelka korkiisa. Jack waxa uu u tagayaa xaaskiisa. Waxa uuna ku dhahayaa, waa laazim inaan aadnaa oon u cararnaa saqafka kore. Waxa ay tagayaan sagxadda kore ee hoteelka. Waxa ayna meesha ku arkayaan dad badan oo ku dhuumanayo. Jackna waxa uu weydiinayaa dadka sababta ay waxaan u dhaceen. Waxa uu ogaanayaa in shacabka ay inqilaabeen dowladda, ra'iisul wasaaraha waddankana la dilay, haddartaana ay ku dhuumanayaan ayagana saqafka kore oo ayna sugayaan qof badbaadiyo. Jack waxa uu fiirinayaa waddada, waxa uuna arkayaa shacabka inay isku waafaqeen hal shay, asagana uusan fahmin halkaas shay. Waxa uu imaanaya mid ka tirsan shaqaalaha soo dhaweynta hoteelka. Waxa uuna ku dhahayaa, shacabka waxa ay isku waafaqeen dhiig inay ka xigaan haddii biyaha la siin waayo, haddii kalena dhammaan Ameerikaanka saaran meesha inay dili doonaan. Waxa uuna fahansiinayaa in Maraykanka ay la wareegeen ceelkii biyaha ee waddankan. Jackna ma uusan ogeyn in shirkadiisa ay xiriir la leedahay midaan. Waxay hal mar arkayaan helikopter, waxa ayna ku fikirayeen inay u imaatay inay badbaadiso, laakiinse waxaa kasoo muuqanaya qof ka mid ah shacabka xanaaqsan. Waxa uuna watay qori, waxa uuna bilaabayaa inuu ku soo rido xabado. Ayaka dhanna waxay isku dayayaan inay ka dhuntaan. Waxa uuna awoodayaa inuu ka dilo dad badan, bis ugu dambeyntii waxa ay diyaaradda marawaxadda ku duduubanaysaa boorkii xayaysiinta fiiladeeda, taasna waxa ay ku sababaysaa inay dhacdo oo qarxdane. Shacabkiina sidaas ayaynu ku qabsanayaan hoteelka korkiisa. Jack waxa uu go'aansanayaa asaga iyo qoyskiisa inay u cararaan hoteelka dariska la ah hoteelkan ay saaran yihiin, si ay ugu baxsadaan shacabka intaysan dilin. Bis xaaskiisa waxa ay ku dhahaysaa, way kala fog yihiin labada hoteel, mana awoodayn inaa ka boodno maadaama ay masaafada ay dheer tahay. Waxa uu ku dhahaya, haddartan shacabku waxa ay joogaan boorka xayaysiinta gadaashiisa, waana waxaa noo dhexeeya anaka iyo ayaka. Haddartaana waa laasim inaa u boodnaa sartaas kale intaysan ayaka noo imaanin. Waxa uuna u sheegayaa inay ayada tahay qofka ugu horeeya ee boodayo, si ay gabdhaha ugu qabato markii uu soo tuuro. Ani waa ay boodaysaa, waxa ayna awoodaysaa inay tagto hoteelka kale, bis dhaawac ayaa kasoo gaaraya lugta. Waxaa la gaarayaa doorkii gabartiisa BC. Waa uu la hadlayaa Jack, waxa uuna ku dhahayaa, waxaa ku keeni doonaa eygii aa jecleed. Hal mar ayuu si xoog ah ugu tuurayaa sarta, xaaskiisiina waxa ay isku dayaysaa inay qabato, waa ayna ku guuleysanayaa. Haddartana waxaa la gaarayaa Rusi, oo fiirinaysa wixii meesha ka dhacay oo dhan. Wuu qabanayaa si uu ugu tuuro sarta, bis waxa ay qabsanaysaa qoortiisa, waxa ayna ka dhacaysaa qarka sarta. Jack ayaa qabanaya intaysan sarta ka dhicin, suunkiisa ayuu soo furayaa, waxa uuna ku xirayaa ayada. Waxa uuna isku dayayaa inuu dejiyo ayada qalbigeeda. Wuu qabanayaa, waxa uuna ula cararayaa si waali ah, kadibna waxa uu awoodayaa inuu ka tuuro sarta. Si awood leh ayuuna ugu tuurayaa hooyadeed, ayaana ku guuleysanayaa.
guuleysanayso inay qabato. Intaas kadibna Jack waa uu ka soo daboodaya gadaashiis ayuu fiirinaya waxa uu arkayaa mid kamid ah shacabka oo watamaradii ay ku sawirnayd sawirkiisa. Xabad ayuu ku soo ridayaa Jack. Way ka dhumanayaan xogaa kadibna Jack waxa uu damcayaa inuu hoos aado. Bis albaabku waa uu xirnay waxa uu ku qasbanaanayaa inuu ka degto jaranjarta gadaale si balankoonka hoose uu ugu degto. Markii ay soo wada galaan meesha habeenkii waxa bilaabanaya dagaal. Hoteelka ayaana lagu soo garaacayaa madaafiic. Jack iyo qoyskiisana waxa ay ku dhumanayaan derbigii soo jabay hoostiisa. Waxa uu hortiisa ku arkay shacabkii oo soo galeen hoteelka oo la wareegayne. Waxa ayna dilayeen qof kasta oo hortooda ka imaado. Jackna waa uu dhumanayaa ilaa markii dambe habeenkii laga gaaray. Waxa uu ku dhahayaa qoyskiisa waa laasim inaan meeshan ka baxno. Waxaan aadeynaa safaaradda Mareykanka. Xaaskiisa Anina waxay arkaysaa maabka meesha yaalo. Waxa ayna isku dayaysaa inay ka ogaato meesha ay ku taalo safaaradda Mareykanka. Ugu dambeyntiina waxay ogaanaysaa inaysan ka fogeyn safaaradda. Jack balkoonka ayuu bilaabayaa inuu ka fiiriyo shacabka. Waxa uuna arkayaa dadka sida loo dilaayo. Waxaana la marsiinayaa gaari. Intii ay cararayeen Jack iyo qoyskiisa waxa ay wadada ku arkayaa mid ka mid ah ciidamada shacabka oo ay ka hortaagan. Intii uu soo weerarinayo Jack ayaa ku booday si aysan u maqlin kuwa kale. Jackna waxa uu ku qasbanaanayaa inuu qabsado birtii u dhaweyd. Waxa uuna ku garaacayaa ninka ilaa uu ka dhintay. Waxa uuna ka qaadanayaa mootadii uu watay furaheeda. Waxa uuna ka dalbanayaa xaaskiisa Ani inay sugto ilaa uu ka soo kaxeynayo mootada. Wajigiisa ayuuna ku duubanayaa ximaamad si aan loo aqoonsanin. Waxa uuna awoodayaa inuu soo qaato mootada ayaka ayuuna soo marayaa waa uuna kaxeynayaa. Waxa ayna wada aadayaan safaaradda Mareykanka. Waxa uuna isku dayayaa inuu ka fogaado intuu awoodi karay wadooyinkii ay joogeen shacabkii xanaaqsanaay ilaa markii dambe uu ka baxay wada qaldan. Waxa uuna hortiisa ku arkayaa dad badan oo u soo socda xaggiisa, mana awooda inuu ka carara. Haddii kalena waa ay ka shakinayaan. Waxa ayna bilaabayaan inay soo weeraraan. Jack waxa uu ka dalbanayaa xaaskiisa inay wejiga si fiican u qarsadaan. Waxa uuna si degan u dhexmarayaa shacabka ilaa markii dambe ay ka gaareen safaaradda Mareykanka. Waxa uuna arkayaa meesha jawigeeda inuu degan yahay. Bis iridda waxa uu ku arkayaa safaaradda ninkii waardiyeenay oo la dilay, waana askari Ameerikaan ah. Waxa uuna bilaabayaa Jack inuu galo safaaradda, laakiinse hal mar ayay qarxaysa ayada oo dhan. Waxaana hal mar soo bursanayaan shacabkii laga gardarnaay kadib markii ay ka shakiyeen inuu Mareykan yahay. Asagana waxa uu isku dayayaa inuu ka fakado intuu awooday. Waxa ayna ku dhuumanayaa meel oday duq ah uu joogay. Bis shacabkii waxa ay qabsanayaa meeshii ay joogeen. Waxa ayna awoodayaan inay dilaan ninkii duqa ahaa ee qarinaya ayaka. Intaas kadibna Jack ayay raadinayaan. Jackna waxa uu awoodayaa inuu mid ayaka ka mid ah uu hub ka qaato, laakiinse nasiib darro asaga iyo xaaskiisa ayay qabanayaan. Waxa ayna isku dayayaan inay naagtiisa hortiisa ku dilaan. Bis Himon ayaa badbaadinayo. Waa uuna leenayaa hal nin oo ka mid ah askarta ayaana ka badbaadayo. Waa uuna ka cararayaa. Himonna waxa uu ku dhahayaa waa hadartan inaan ka baxnaa meeshaan, intaysan imaanin ninkii naga baxsaday saaxiibadiisa. Waxa ayna aadayaan gurigii ugu dhowaa ee Himon uu garanayay. Markii ay guriga galaanna waxa ay tegayaan qaybta kore ee sarta, waxayna bilaabayaan inay nastaan. Waxa ayna cunayaan raashin. Waxa uuna Himon u tilmaamayaa wabiga dhinaciisa. Waxa uuna ku dhahayaa halkaas waa xuduudda Fiidnaam. Waxa ayna u dhowdahay wabigaas, haddii aad tagtaana waxa ay idin siinayaa nabadgelyo. Himonna Jack ayuu ka raaligelinayaa wixii ku dhacay. Runta ayuuna u sheegayaa. Waxa uuna ku dhahayaa waxaa la shaqaynaysa shirkado maslaxadooda ay tahay inay qabsadaan ilaha dhaqaale ee wadamada kale. Shacabka waddankan xaq ayay u leeyihiin inay idin inqilaabaan. Haddeetana wax ugu yar ee aan ku samayn karo waa inaan kugu caawiyo adiga iyo qoyskaaga sidaad ugu bixi lahaydeen waddankan si nabad ah. Waxa uuna ku dhahayaa waa laasim inaa hadartaa nasataa, maxaa yeele 4 saac kadib waa bixi rabtaa. Jack waxa uu soo kacayaa habeenkii saq dhexe ayadoo la duqeynaya sartii ay saarnaayeen. Waxa ayna bilaabayaan inay ka soo degtaan jaranjarta. Bis ayagoo socdaan kini ayaa madax xaabad ugu dhaceysa waa uuna dhimanayaa. Himonna waa uu dhaawacmayaa. Waxa uuna isku dayayay inuu badbaadiyo qoyska Jack intuu awooday. Waxa uuna awoodayaa inuu dilo darawalkii gaariga kaasoo dhib ku hayay Jack. Waxa uuna u huray naftiisa si uu u badbaadiyo ayaka. Jack iyo qoyskiisa waxa ay u soconayaan wadadii ay ku gaari lahaayeen wabiga geeskiisa. Markii ay soo gaaraan meesha, Jack waxa uu ku qarinayaa qoyskiisa wabiga geeskiisa. Waxa uuna bilaabayaa inuu raadiyo doon si uu ugu moodo xuduudda. Ugu dambeyntiina waxa uu helayaa nin doon wado. Waxa uuna siinayaa saacadiisii dahabka ahayd ninkii doonta iska lahaay si uu u qaado bis. Shacabkiina waxa ay raadinayeen Jack. Wuu ka dhuumanayaa waxaana caawinaya ninkii doonta iska lahaay. Shacabkiina intaysan arkin meeshii ay ku dhuumanayeen qoyskiisa Jack ayaa soo weerarayo. Way qabanayaan, way garaacayaan, wayna xirxirayaan. Intaysan xabad madaxa ugu dhufanin waxaa soo baxaysa gabartiisa Ruusi si ay u mashquuliso. Xabaddana garabka ay ugu dhaceysa Jack beddelka madaxiisa. Waxayna awoodayaan inay qabsadaan gabartiisa yar. Waxa ayna ku qasbayaan inay ayada gacanteeda ku disha aabaheeda ilaa markii dambe Ani ee madaxa ugu dhufatay ninkii gabarteeda hayay. Jackna biskooladii gabartiisa haysay ayuu qabsanayaa. Waxa uuna awoodayaa inuu dilo ayaka dhan. Ugu dambeyntiina Jack iyo qoyskiisa waxa ay soo raacayaan doonta. Waxa ayna soo aadayaan xuduudda Fiidnaam dhinaceeda. Markii ay doonta sidaas u dhaafto xuduudda oo ayna gasha dalka Fiidnaam, waxay ka dalbanayaan ciidamadii Fiidnaam shacabkii kale inay xabadda ka joojiyaan doonta maadaama ay soo gashay xuduudda Fiidnaam. Haddii xabad kale ay ku soo ridaan ay noqonaysa dagaal waddanka waddan ah. Waa la badbaadinayaa Jack iyo xaaskiisa Ani iyo gabartiisa Ruusi iyo BC. Haddii aad ka heshay muuqaalkan fadlan waliise amran. Marka koowaad muuqaalka like saar, hana iloobin inaa YouTube-keena khulaasada filmada aad subscribe saaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan soo dhigayno. Filmkan waxaa idiin qoray Kabtan Maajid, waxaana codeeyay Cabdulxaliim Cali.
وانا انيقا وحا هبيو اديت كريي اسلا كابتن ماجد وانو مقالكان اي مقالك حيقو مع السلامة.